dhowr sano ayuu qaatay dhismaha masjidkan oo ah kan ugu weyn degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, waxaana ku baxay ku dhawaad $400,000 oo si isxilqaaniba ah iskaga soo aruuriyeen dadka degmadan oo ay horkacayaan culimaaduunku. Mashaaciic kala duwan iyo maamulka degmada ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu daafurayay masjidkan, waxaana culimadu ay ka sheekeeyeen marxaladihii laga soo maray dhismaha masjidkan. Kana dhowrteed waxa ay ku halaagsanayso maxaa yeelay nafta haddaa tiraahdid adduunka u raaxe oo wax alla waxay rabta laqsi way halaagsanaysaa, aakhirana way halaagsanaysaa. Haddii laakiin nafta aad xabisteed aakhiro guul bay gaaraysaa. Waxa khayrka marka allahna waafajiyo war badan ka sii sheekayn mayo. Culimmada wacdigeeda iyo waanadeed allah noo aqbalo. Wixii iga dambeeya waa duco iyo war yaro kooban buu noqon doonaa. Keliya waxaan soo sheegi doonaa oo ka sharqiminayaa masjidka hawlihii uu soo maray iyo waxa hadda uu mari doono. Intaasaan hadda taabanayaa ay khiyaaray masjidkan bilowgiisii hore wuxuu ahaa cariish ayuu ahaa, saan jecelnahay. Anigu ma aana dhalan markii la dhisay, ka bacdina wuxuu noqday midkii dadka badankiisa soo gaaray oo 10-10 lagu dhuftay ahaa. Ka bacdina midkii wuxuu noqday 10 sano muddo laga joogo la soo dhistay oo 15-14 balciisu ahaa. Ka bacdi markuu naqaadi waaday ayaa tala deegaanka iyo culimmada ka soo baxday midkan ilaahay nagu ilhaamiyey, waxaana ku baxay qarash tiro badan. Wuxuu marayaa sida hadda qoraaga Mukhtaar uu ii sheegay 324,000 ayaa masaajidka ku baxday. $9,000 waa lagu leeyahay. Masquulihii iyo weysaqaadkiina way u dhiman yihiin. Akhyaarta marka hadda joogta iyo kuwa maqanba waxaan u rajaynaynaa qarashka intaa leeg meesha ku baxay waxaana u dhiman yihiin inaan masaajidka intaas lagu tiriyo tacbeele aan la dayicin iyo kuwa kaloo la midka ee lagu cibaadaysto. Intaas waxaan ku sii darayaa akhyaarta kale odayaasha iyo culimmada ayaa ducayn doona, warkuna waa soo gabangababi doonaa. Keliya waxaan ilaahay ka rajaynaynaa sida toofiiqda inuuna waafajiyo qarashka noocaasa. Markaa waxaa ka qayb galay dadka deegaanka degan iyo dadka gobolka degan iyo dibadda markii la yiraahdo dhammaantood, sida Yurub iyo Maraykan iyo Nairobi, kulli masaajidka waxbay ka dhiseen. Lacagta noocaas ayaana ku baxday adigu markaas 324,000 baa ku baxday. $9,000 waa la leeyahay. Adeeggiisii wuu dhiman yahay. Weliba markii hadda masjidkii jaamicaha aan ku tukan jirnay oo naqaadi waaday ayaan midkan dhis u furnay isagoo qabyo ah, oo aan noo dhammaan ayaa waxaa dantu nagu kaliftay inaan midkan qabyada ku furno. Marka intaasaan warkay ku soo gabangabaynayaa intii xafladdan ka soo qayb gashay iyo intii masalan baa joogtay dhammaantood, waxaan uga mahadcelinaynaa Ilaahay inuu tawfiiq siiyo. Xafladduna caaway waxay ka dhici doontaa masjidka ayay ka dhici doontaa. Soo jeedku waa noo halkan insha allahu tacaala, saasaa lagu talagalayaa. Ilaah waagu nooga baryo. Halkana xafladdu nooga soconaysaa, qofkase masjidka ictikaafkiisa haniyaysto ayadoo ajar iyo khayr ka helaya. Soo jeedka ayuu Ilaahay masalan ba ku gaaraya, qalbigiisana ha nadiifiyo. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Oo sabuul kastaana uu xambaarsan yahay 100 xabo, kaas buu ku matalan yahay qofkii Ilaahay daacadiisa wax ku bixiyaahi matashaasuu leeyahay, nafaqadiisu matashaasay leedahay. Macnahaasi wuxuu kuu sheegayaa haddii aad $1 oo kale aad jidka Ilaahay iyo masaajidda aad ku bixisid, in ay halkaa $1 uu noqonahayo $700. Inta u yar waa sidaas baa ayadda laga qaadanaya. Halkii $1 oo masaajidkaas aad ku bixisay iyo Ilaahay daacadiisa wuxuu noqonahayaa $700. Matashu waa sidaas weeye. Wallaahu yudaacifu liman yashaau baali, ilaahay wuxuu sii laabahayaa qofkii uu doono akhara min daalika, intaa wax ka badan. Waxaa kaloo suurtagal ah halkii $1 oo ilaahay daacadiisa iyo masjidkiisa aa ku bixisay inuu $700 ka sii bato ayaa suurtagal ah haddii ilaahay kula doono, iyadoo la ictibaarinahayo qalbigaaga
iyo sida aa wax u bixisay iyo kalsoonida iyo ikhlaaska aa ku bixisay ayadoo ilaahay ictibaarinahayo oo la dhowrahayo in lagu sii ziyaadiyo oo halkii doolar uu 700 ka sii bataa suurtagala. Wallaahu waasicun caliim baa leeyahay. Ilaahay ay waasic weeye fadligiisu oo inuu intaasoo kala bixiyo ilaahay awooddiisa iyo intaba uu u leeyahay waana waasic fadligiisu waana caliim oo ilaahay qof walba wuu og yahay habka uu wax ula baxay. Waa ka amaalmarinaya. waxaa kaloo ilaahay yidhi aayaddaas aayadda ka dambaysa yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa wardadowsa ay qolada ilaahay rumaysow sadaqaadkiinna ha ku burinina manni iyo dhib ha ku burinina kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaasi walaa yu'minu billaahi walyowmi laakhir adinkoo la mid ah kii maalkiisa dadka istuskiisa u bixiyey saddexdaas qofba waa haydaaran yihiin haddaad manni sheegto taanu waxaasaan la baxay waxaasaan bixiyey waxaaga waa kaa hallaabeen ilaahay waa ku og yahay waxaa bixisay sheegsheega ka dayso hadda caamigu waa ka daba tagaayo wuxuu yahay ilaahu ma sheegana waa ka sheekeeyey laakiin sheekada lafteeda aan la rabin inaad sheegsheegtid baa lafteeda kaa hallaynaysa iyagu warkaasi ka dabageeyaan oo xoogaa ay ka soo reebahay tagahayaan laakiin wax soo hari mahaya ma haddaa ka sheekaysay sadaqaadkiisa manni iyo adiha sadaqaadkiina ha ku burinina qofku waxaa rabaa sadaqada uu la baxay ilaahay baa ku og ee inuu la baxaana haddee laalaabkaas iyo ajarkaas ay leedahay laakiin inuusan manni iyo ada iskaga burin waxaa kaloo la mid ah oo sadaqadu ay ku buraysaa hadduu qofku istus u bixiyo qof hebel baa wax bixiyey adna istusoo wax bixi hadduu sidaa u bixiyana wixiisu meel qabad ma aha mathal baa ilaahay ka bixiyado ka mathali safwaanin calayhi turaaban fa asaabahu waabilun fatarakahu salda waxay la mataal tahay qofkaas manniga ee sadaqadiisa u geystay amase ri'aa'annaaska wax u bixiyey waa qof wuxuu la mataal yahay waxaa lagu mathalay dhagax sisib ah oo ciidi kor saaran tahay oo roob xoog leh qabtay meeshii maxaa ku harhaya waxba ku hari mahayaan yacnii qofkaasi waxba ka heli maayo wey wuxuu ula baxay hadduu saddexaas mid ka midihi manni iyo ade iyo ri'aawnaas hadduu ka galo waxaa lagu mataalay wixii uu bixiyey dhagax sisibaho ciidi inta kor saarnayd madar xoog leh uu ku dhacay oo uusan waxba ku reebin wuxuu ugu jecel yahay masaajidda wuxuuna ilaahay ugu necab yahay meelaha suuqyaalka ah oo waxyaalaha dembiga ah oo xunxun lagu hayo sidaasaa marka qofkiiba ilaahay masjidka u soo diray oo meeshaas khayrka ilaahay uu soo waafajiyey ilaahay wuxuu u galay nicmo weyn sida la sheegay masana munaasabaddu waxay kaloo ka kooban tahay oo ku dhex jirta sheekh weyn oo ka mid a dadka saalixiinta ah ilaahay agtiisana maqaamka ku leh xuskiisii iyo ziyaaradiisii iyadana dadka saalixiinta markii la xusahayo ilaahay wuxuu soo dejinahayaa raxmad waa tuu odhanahay sufyaan ibnu cuyayna cinda dikri saalixiina tanzilu raxma dadka saalixiinta markii la xusahayo ilaahay naxariistiisaa soo degisa subxaana markaasaa macruufu lkarkhi suufigii la odhan jiraa la weydiiyey waxaa la yidhi wa cinda dikrillaahi maadaa yanzil haddii ilaahay la xusahayana maxaa soo degahaya baa la yidhi fakhushiya calayhi waa la miyir daboolay shiikhaas su'aasha asweynankeeda iyo cajabteeda bacda mudda markuu soo miiraabay ayuu wuxuu yidhi cinda dikrillaah tanzilu dumaaniina ilaahay markii la xuso waxaa soo degaysa dumaaniino alaa bidikrillaahi tadma'innu lquluub marka munaasabaddu taasna way ku dhex jirtaa waxaa kaloo jira meesha cilmiga lagu akhrinahayo oo diinka lagu faa'iideynahayo majliskaasi qofkii fadhiista wuxuu helayaa wax weyn waxaa la sheegaa 70 majlis oo min majaalisi laqwi 70 meelood oo meelaha sheekada iska maalayacniga lagu hayo qofku dembigii uu ka soo qaaday ilaahay inuu uga dhaafahayo hadduu soo fadhiisto majlis oo min majaalisilcilmi ka mid ah
meelaha cilmiga lagu hayo oo culimmadu ay fadhido, caalimkii weynaa ee taabiciga ahaa ee lagu magacaabi jiray Kacabul Axbaar baa waxaa ka mid a maqaalooyinkiisii low anna majlis alculamaa'i badaa linnaasi laqtataluu calayh xataa yadruka kullu dii suuqin suuqa wa kullu dii imaaratin imaarata. Wuxuu odhan jiray ninkaas caalimka ah oo taabiciga ahi xataa saxaabada gobolkood baa ka faa'iidaysan jiray ninkaas, maxaa yeelay diinihii hore ayuu aad iyo aad u yaqaanay, laakiin nasiib uma gelin intii nebiganagu noolaa calayhi salaatu wasalaam inuu soo islaamo, wuuna joogi jiray nasiibkiisa iyo carafkiisa saas noqday. Ninkaasaa maqaalooyinkiisii waxaa ka mid ahaa meesha culammadu fadhiyaan oo majliska culammada ah oo diinka lagu hayo faa'iidadeeda iyo fadligeeda haddii ay dadku ogaan lahaayeen waa isku dili lahaayeen, bal iska dhaaf inay ka soo daahaan oo ka soo ta'akhuraane waa isku dili lahaayeen oo waa ku soo kala hormari lahaayeen. Xataa yadruka kullu dii suuqin suuqa, ilaa qofka suuq leydahay uu suuqiisa ka soo tago, wa kullu dii imaaratin imaarata, qofka madaxdaana uu madaxtinimadiisii iyo xaafiisyaalkiisii intuu ka soo cararo meeshaas uu soo cararo. Waxa weeye faa'iidadaas qofkee u daahirto wuxuu ogaan lahaa wax la sinan oo lala sini kara inaysan jirinin. Marka maqaamkaasi intaasoo munaasabood ayuu iska korsan yahay, munaasabadahaas badan ayaa lagu soo kulmiyey maantay. ilaahay baa uga mahadinaynaa marka ilaah naga soo qayb geliyey oo noo qadaray inaan nimaanno, ilaahayna ha noogu dembi dhaafo, raxmaddiisa iyo ridihiisa weyna allah ha nagu siiyo. intaas bacdigeed waxaa moodaa in la kaaftoomay shiiqa maqaaladiisii, wacdigiisii cajabta lahaa, xikmadda dheeraa in lagu kaaftoomay. Luqmaanul Xakiim nin xikmad badan buu ahaa oo dadka waaniyo wacdiya, markii nebiyaasha ilaahay nebi ka mida ilaahay uu soo bixiyey baa waxaa la yidhi waanadii iyo wacdigii waa u kaadiyey. Haddii la weydiiyey oo la yidhi sababta ah wacdigii u joojisay muxuu yahayna, wuxuu yidhi awalaa aktafii idaa kufiitu, haddii la ikaafiyey maxaa u kaaftoomi waayey. Marka dadka waxay iska sii jecel yihiin un warka in la iska sii farag dheereeyo, la iska sii idnaabiyo, laakiin un hadda intii sheekhu noo sheegay kifaaya ku sugan baa la odhan karaa. nebigeenna wuxuu odhanhayaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, lan yashbaca almu'minu alkhayr xataa yakuuna muntahaahu aljanna, qofka mu'minka ahi khayrka ka dharki mahayo ilaa dhammaadkiisa iyo yoolkiisa uu janno ka noqdo. sidaasaa marka dadku hadda waxayba sii rabaanba, maadaama masjidka fadligiisa iyo fadhiga la fadhiyo khayrkiisii la sheegay inay xoogaa sii fadhiyaan ayay sii rabaan. markaas baa waxaa laabudda ah in uun warkii xoogaa la sii wado ee xikmad ka dambaysa intii sheekhu sheegay la sheegi mahayo. marka fadaaisha masjidka iyo wixii ku saabsan sheekhaa sheegay waxaan rabaa inaad kelimaad yaryar ka taabto. dadka waxaa looga baahan yahay masjidka loo dhisay, maadaama masjidkan kharash badan lagu bixiyey, sanawaad badanna la dhisahayey, baaxaddaas iyo weyninkaas loo yeelay, sidaas loo sharfiyey, dadka waxaa looga baahan yahay nasiibka iyo calafka u yeeshay magaaladan in masjidkan cajabta leh looga dhex dhiso. way yar tahay tuulooyinka iyo gobolladan hadda aad joogno masjidkan oo kale meel uu ka dhisan yahay caasimadaha iyo maahane, waa yar tahay. markaas baa dadka waxaa laga rabaa masjidka ilaahay inay soo camiraan. masjidka dadka loo dhisay waa dadka magaaladan deggan, waxaa la rabaa masjidka waxaa dhex yaalla dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. waxaa loo soo doonanahayaa waa wixii nebi maxamed lagala haray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. waa ogsoontihiin abaa hureyra saxaabigii la odhan jiray maalin maalmaha ka mida wuxuu ka dhex qayliyey suuqa, dadkii suuq leydaha buu ku qayliyey, wuxuuna ku yidhi wardadow waxaa dhooman tihiin suuqan dhaxalkii nebi maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu qaybsanahayaa masjidka. dadkii waa soo kala ordeen, suuqii waa laga soo cararay, iyadoo la isleeyahay nebiga kunuus iyo waxyaalo jawaahir iyo alaab uu ka dhintay oo meesha ku xamaalneeda la soo bixiyey, iyadoo qof kasta uu is odhanahayo
maxaa yeelay adduunyada waa loo orod badan yahay sida adduunyada loogu didaalana aakhirada dadku uguma didaalaan ilaa man casamahullah qofka ilaah ilaaliyey maahane haddii masjidkii la yimid oo dadkii masjidkii yimaadeen waxay ugu yimaadeen wixii masjid lagu arki jiray qof salaad tukan haya qof ictikaafa haya qof qur-aan akhrisan haya iyo dad khayr iyo diin isku meylan haya waa la laabtay waxaa la yidhi wixii aan noo sheegtay iyo dhaxalkii xoolihii waa sida qalbigooda dhacday ee asaguma oran xoolaha la qaybsan aaway baa la yidhi wixii maxaa aragteen buu yidhi waxay u sheegeen wixii ay arkeen iyo cibaadadii masjidka lagu hayay taas baa nebi maxamed laga dhaxlay buu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh diinkaa nebi maxamed laga dhaxlay diinkana masjidka lagu qaybiyaa nebi maxamed maa lagama dhaxlin dahab iyo diinaar iyo danaaniir iyo daraahim lagama dhaxlin diintaa laga dhaxlay faman akhadahaa akhada bixadin waafir qofkii diinkaas wax ka qaataana dheef weyn helay qaybo ay ka mid yihiin suuriyaasha iyo qalab kale ayaa weli ka dhiman masjidkan waxaana culimmadu ay dalbadeen in laga gacan siiyo